ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir Yaasiin Xuseen Sareey Cabdiqaadir Maxamed Cali Maxamed Deeq Cismaan iyo Cabdi Malik Maxamuud oo ahaa saaxiibo ayaa ku nafwaay weerarkii argagixisay oo qof nafti haliga kula beegsaday goob lagu qaxweeyay ku taala xaafada saddexda geed ee agaarka Saldhiga degmada Shangaani ee gobolka Banaadir hadaba aasa kadib waxa dareenkoodana la wadaagay qaar kamid ah saaxiibada marxuumiinta oo ku sugnaa halka lagu aasayay maanta waxaan soo aasnay walaalkay marna saaxiibkay ahaa u muddo aan sawado nolen ruuxanti yani waa geeri aad u naxtin badan waa walaalka saaxiibka u muddo aan sawado noladeen waqti badan sawado qaadateen haddana waxa waaye geeridiisa markii lagu sheegay iyo waqtigii aad isla hadlaysaa isla joogtiin wax u dhaxaya wax yar u dhaxayaan waxyaala waxa waaye arumaysi karin waaye runtii maanta waa maalin aad u murugo badan waxaan ka soo tagnay mid ka mid ah saaxiibadeen ugu qaaliga ahaa laakiin ilaahay ayaa naga jeclaaday waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno maahayn haddii nala ka ogolaanayo laakiin wax walba qadarta allo ayaa ka weyn saaxiibaan isku weynahay wax isla soo barnay intaas friendis ahayn haddana wuxuu ahaa aan ka maarmi karin laakiin ilaahay naga jeclaaday ilaahay u naxariistaan leenahay saaxiibtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo waalidkii asxaabtana ilaahay samir iyo wanaag ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahayn kuwa qalbigeena ku weyn kuwa nala dhashay kuwa asxaabnala kuwa aan hari habeen waqtiga ugu badan aan wada qaadano wallaahi maanta waxaan sheegay maaqaano waxaan dhahnay maaqaano aan ahayn ilaahay wada naxariista dhammaantood waxay ahayn dhalinyaro waxbaratay dalkooda joogo farxad ku wada loo maalin kasta iska warhaayo maantana waxaad isha gacan ka xaqdaran walaaleen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay ahayn kuwa nagu weyn wax kaloo aan dhihi karo male maanta aan ahayn ilaahay dhammaantood wax waaye janno inuu ku rajeyn maana dareenkeena ma cabiri karno qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta laakiin sidaa u jeclaan ilaah u jeclaado hata qadar ma aha qof aa dhaqsa ilaahbeeno waxaa ilaahay uga rajaynaynaa jannada waasacaynu khiyaar inna lilah wainna ilayhi raajicuun low kaanat idunya tadumu liahliha lakaana rasuul sal alay wasalam xayan baaqiyan wixii dhacay yani masiibi ahayd haddii masiibo dhacdana qur-aanku wuxuuna farinaa yani ilaahay u laabano ilaahay baa subxaana wa tacaala yaa mar walba u laabanaynaa wixii dhacayna masiibo ahayd ilaahay subxaana wa tacaala sabr iman allah naga siiyo walaalkeena cabdimaalik yani dhalinyartu guud ahaan waa naga wada baxeen si qaas waxay taabanay walaalkii cabdimaalik oo muddo ku dhawaad 4 sano isgulaasaa fadhinay oo aan isla dhiganayna jaamacadda muqdisho marka sabr iman allah ka sii ehelkoodii dhammaantood yani asxaabta waddanka ilaahay noo nabadeeyo.